السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وايد سلامي أصحابي اسكو سو نقض وناكسن نو شير قرية فيديو غا لايك تنا مهيني نو تهي وشير قرية صحابتينا سي ايوغو فايديستان ايغانا وحيالها جانل كوجيرو اي وحيالها لسوق لندونا بإن شاء الله سي ايوغو فايديستان ايغانا أصحابي ان ما انت وحانو وذا ان اسا اجيدين و wasambuski oo qaybta oo duuban in roolka ah way kan marka in waa qaybti saddexaad oo u diyaar garowga in rabadaanka waye in laba qaybood oo hore waxaan soo sameeyay sambusi baaji aan soo galiyay oo aan u sii diyaar garowbay rabadaanka qaybtan waa u jeedina kan waa sambuski haday u jeedina waa roolki een marka waxaan ka sameeyay chicken waaye kan digaag waaye digaag oo shiidan ee aan ka sameeysa ujeedinba masha Allah ma laga hadli karo dhadhankiisi kan roll kan masha Allah aad iyo aad u macaan yahay ee ilmahaana aad iyo aad ugu helayaan masha Allah een asxaabey waxaan idan leeyahay ka faa'iideysi waxaan idan leeyahay alaabtiina rabadaanka sambuuska u diyaar garowba diyaarsada waa sahal uun idiin noqonaa insha allah xilliga rabadaanka ma fiicno inaa aad u mashquulno jikada ugu mashquulno maadaama ilmana la haysto waxaa fiican in wixii inta la diyaarsado ma aragtay guri walba franjeer uu yaala la xareysto la gashto franjeerka maasha allah alaabtiisa waa kana chickenkii waaye oo kiile ah asagana een barbaroonigeeni kabsar caleenkeeni bisbaaskeeni everything waxay noo yaalaan meesha waa kana waxaan soo saaranay chickenkii aan dabka soo saartay waxaan ku daray een maraq digaag xawaaji wixii oo dhan aan ku daray iyo filfil saa u jeedinba wuxuu dhanba waxaa waaye een hal mar aan ku wada daray een waxaan sugayaa markii ilaa ii biyaha oo ka dhalaalayo een waa kana saxaabay biyihi uu ka dhalaalay saano u soo diyaar garoobay aa u jeedin saano u soo diyaar garoobay marka een ka faa'iideysi waxana idan leeyahay saxaabay in loo diyaar garooba roon rabadaanka sida oo loogu diyaar garoobo xilliga ciido kale to loogu diyaar garoobo waa kana saa u jeedin alaabtiya meeshan igu diyaarsan burkiina dhinacaan oo ii yaala saa u jeedin een barbaroonigeeni xawaajigeeni kabsar caleenkeena ula jeedaa tuunka wax walbaba xaggii diyaar iigu yihiin kolley sidii sambuuska kan sambuuska caadiga leh waaye oo ani aan ka dhigay qeyb oo aan ka dhigay muxuu ahaa roolka aan ka dhigay iyo qeyb aan sambuuska ka dhigay maadaama hilib aan soo sameeyey haddana waxaan isdhahay ku dar muxuu ahaa chickenka ku dar waa kana foolida sidii normalkan usoo sameeyey ma idan tusin sida aan foolida oo aan usoo sameeyna idama tusin waayo qaybta kaleetay ku jirtaa marka qaybtan waa soo gaagaabiyey waa waxaan u maleynaa 4 daqiiqo kaliya inay tahay waa kana roolkii saano usoo diyaar garoobay oo jeedin masha allah inta dubtida bisbaaskaada adduunkaada u diyaarsanay inkastoo bisbaasna qaar ka mid ah ay ku jiraan marka saxaabay waxa idan leeyahay ka faa'iideysa waxana idan leeyahay rabadaan kariim rabadaan kariim ilaahay rabadaankaani tii nabad ha nagu gaarsiiyo nabadna ha noogu dhameeyo ajarna ilaahay waxaan ka baryayna in uu naga siiyo dadaalkeeni aan sameeyneyno rabadaanka ilaahay waxaan ka baryayna anagoo dhan inuu ajar naga siiyo saxaabay waxa idan leeyahay rabadaan kariim mar labaad mar saddexaadba qeyr badanaana idiin dhaafay saxaabay dhammaysta videoga saan horey usoo sheegayna sheer gareeya insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.